markale ismaqal wanaagsan magacaygu waa cabdicaziis okay barnaamijka wararka telefishinka universal ayaan si toosa idinkaga soo tabinayaa magaalada muqdisho aan ku bilaabay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa caawa waxa uu kulamo la leeyahay xubnaha midowda musharaxiinta waxaana kulamadaasi ay ka qabsoomeen hoteelka dikale ee ku yaala garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo indhoor ahba maalmahan la kulmayay xubnaha midowda musharaxiinta ayaa xafiiskiisa maanta waxa uu shaaciyey inuu caawa la ballansan yahay islamarkaana uu la kulmi doono xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee soomaaliya waxaana kulamadaasi ay ka qabsoomeen hoteelka dikale ee ku yaala garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho si rasmi ah looma oga kulamadaasi waxyaabaha ay ugu hadlayaan ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha midowda musharaxiinta laakiin saxaafadda iyo wariyaasha ayaa dibad joog ka ah waxaana ay ka wada hadlayaan qodobo ay ka mid yihiin bannaanbaxa la filanayo maalinta sabtida ay soo aadan inuu ka dhaco magaalada muqdisho ka ay loogu soo horjeedo muddoxileedka dhammaaday ee dowladda federaalka ee soomaaliya waxaana suuragal ah in markii kulamadaasi ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha midowda musharaxiinta uu soo idlaado warbaahinta ay la hadlaan maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ayaa jibisay xukun horay maxkamadda gobolka banaadir ay ugu riday shaqale ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya kuwaasi oo kale ah bashiir cabdi nuur iyo mahdi abshir maxamed maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ayaana amartay in xorriyadooda dib loo celiyo labadaasi xubnood maadaama dembi lagu waayey wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa shaacisay 24 saac ee ugu dambeeyey tirada dadyowga soomaalida uu soo ritay cudurka COVID-19 tiradii uu markaa geeriyootay 14 qof ayay shaacisay wasaaradda caafimaadka soomaaliya in ay u geeriyootay cudurka safmareynka ee coronavirus 24 saac ee ugu dambeeyey waxa ay wasaaradda caafimaadka sheegtay in markaasi la baaray guud ahaan soomaaliya 1,082 qof oo cudurka COVID-19 laga baaray islamarkaana laga helay 323 waxaana ay sheegtay tirada dhimashada 24 saac ee ugu dambeeyey soomaaliya cudurka coronaviruska ay tahay 14 qof islamarkaana ay ka bogsoodeen 34 kale isla wararkaasi la xiriira arrimaha cudurka safmareynka ee COVID-19 ayaan ku guda jirnaa somaliland ayaa guddiga arrimahaasi quseeya waxa uu shaaciyey in 3 qof ay geeriyootay 30 kalena ay la ildaran yihiin xanuunka sida uu saxaafadda u sheegay xogeyaha guud ee guddiga COVID-19 ee somaliland xuseen aadan ciga deyr oo saxaafadda kula hadlay magaalada burco wariyahayga magaaladaasi cabdiraxmaan cabdulaahi xasan ayaa warkaa inoo soo diray xogeyaha guud ee guddida COVID-19 ee somaliland xuseen aadan ciga deyr oo ku sugan magaalada burco islamarkaasina maanta ka hadlayey tababar loo qabtay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobollada bari ayaa xaqiijiyey in 3 qof ay u dhinteen islamarkaasina tiro ku dhow 30 qof ay u jiifaan xanuunka COVID-19 degmada ceelafweyn ee ka tirsan gobolka waxaana uu xogeyuhu bulshada somaliland ugu baaqay inay ka feejignaadaan islamarkaasina ay ka taxadiraan xanuunka COVID-19 kaas oo caalamka dib ugu soo labakacleeyey gobollada qaarkood oonu xanuunkan dhibaato badanba ku hayn ayaa halkan maanta waxay ka caddeeyeen inay dhibaatooyin fara badan ay jiraan sida ceelafweyn oo kale 3 qof baa ku dhintay 30 qof way u jiifaan sanaag oo kale waa sidaa gobolka sool oo kale isagana laftiisana dhibaatada way jirtaa tog dheer way jirtaa xanuunkii COVID-19 maadaama mar kale uu inagu soo labakacleeyey oo xaaladaha hadda lagu jirana marba marka ka dambeysa ay ka sii darayaan ama ay sii adkaanayaan guud ahaanba qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxaa ka go-an inuu ummadda usoo celiyo wacyigelintii iyo ummadda in lagu dhiirigeliyo guud ahaanba inay u hoggaansamaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka inay xidhaan muxuu ahaa afsaabka inay kala fogaadaan farahana ina mataqaana lasoo celiyo farxalkii iskuullada iyo xagga masaajidada laftoodana in taxadir gaara laga sameeyo malcaamadaha sanad muddo ku dhow ayaa xanuunkani uu dalkeena soo gaaray ilaa bishii 7aad dadaalka xukuumadda iyo guud ahaan baanu samaynay
وحكينا إن حنونك وهاسو دعو عبد الرحمن عبد الله حسن تلفزيون كيونيفرسال مقالة ضبرعو قبلك قدو او دورك عشاء قدن بيين لغسو ورين يي إن عبار داران اي سامين كوية لتي نولاشا دادك يدو يدا إسلاماركانا بيلان اي كجرتو قبلك سي قدا اي كونفورتا سوماليا اي مامولك قبلك يا قديك جرمت كعبارها ما أنت وحى يصير رسمي أو باللبن ولا لها بلارن اللجو جرمنا يدتك بلا أنت أي قصة ما يصير قبل كجدو أحمد عمر صالح وريها ييجا مجلة بارنر أي وركانو صدر ما ملك قبل كجدو يا قديك جرمت كعبارها يا ما أنت يصير رسمي أو باللبن هول بلارن أو جرمت بيدامين اللجو جرسينيو بقول قيس أو دكان دكانه هست قبل ككواسي أو معلمه قدم بيايل صدر است بلا أن أدو درن وسامين كويلتين ولا شيدت كي الدنيا دا شيخ محمد قبل أه قدوميها قدي جرمت كعبارها قبل كجدو يا شيء إن أي باللبن جرمت بيدامينه اللجو عاوني يدت كاي سامي سي أبارة يبلا أن تكجرت قبل ك بل صباحيدو اين تاسي كبادان تلونا باهاية اين سيد دك ديغا حدد كان لوغوسو قرمدو وحانا هين قد ديغا بيا علينتا فتحا دها هالكا محان قوني ميد اينا بيا حرنو او انكاشا قينا لكي ابار باهدان اي مادي امورتي و اسكا علوستهاي قد احان وحان ربا موقال كان كوبان نا اوغفا ايديستو دور باق باقا كوباد وحان او ديرايا دادكا قوبل كان اي هادا نلجو مدحدا اه هير كستو ايهين هير قوبل هير دقمو inay mas'uuliyadooda ku aadan dadkooda ay ma aragtay qaadaan xilli adag weeyaan waxaan kala u dirayaa baaqa labaad dadka deegaanka oo Ilaahay wax siiyay kuwa naga maqan ijaaliyad intaan la gaarin dadka jooga irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama Ilaahay wuxuu leeyahay isuna xariista idinka dhulka jooga si samada idin kaga naxariisto marka walaalena aan u danqano ki booyad leh ki ma aragtay hawl kale leh kulli inaan naxariista muujino oo na istiqlaal iyaka faa'iideysi lagu sameeyin dadka liban maanta abaarta hayso ayagana waxaan ugu baaqayaa toobada iyo roobdoonka Ilaahay gacantiisa lagu dhargaa walaalayaal hawsha gobolka gada maanta ka jirta ma sahlana maxamed wali yusuf qorax oo ah gudoomiyaha maamulka degmada baar dhira ayaa sheegay hawshan gurmadka biidhaaminta ay hadda la bilaabay in ay badbaado u tahay kumanaan qof oo baahi weyn u qaba in laga saacido adeega biyaha ka maamul ahaan ay ka qayb qaadan doonaan wadaan gudii guddiga gurmadka abaaraha oo gaaminay Sheikh Maxamed Gaboobe iraga kala dhalinyarada runtii waa u maad celinayna lagaana khiyaarta ah oo ayaga xil qaamay shaqo badan deegaankan ka qabtay u dam qadayna walaalahood ay saameysay abaartii onk in ay caawiyaan runtii waa shaqo fiican oo loo baahnaa in la qabto xaaladda abaarta waa dareemi kartaan culayska ay leedahay dadkii ba hadda dhimanaya xoolihii hore u dhamaadeen marka waa xaalad khatar ah oo u baahan in la iska garab istaago anoo horeyna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo ka soo qayb qaatay barnaamijkan ama dhaqaale ku bixisay ama waqtigeeda ku bixisay marka waxaan rabaa inaan si gaar ah u mahadceliyo gudigan moogtahay ragaan leeyahay gudiga ah oo culimada ah oo habeenii maanin u taagan sidii dadku u samata bixin lahaayeen ugu dambeyntii Axmed Buulagreed oo ah gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa si rasmi ah maanta u dhaafuray gurmadka biidhaaminta wuxuuna codsi u diray dawladda federaalka ee Soomaaliya hay'adaha samafalka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan howlaha lagu gurmanayo dadka la liita biilaanta oo hawshaas ay wax ka qabtaan marka inaad cid alaal cid gacan ku siin karto iyadoo la siyaasadeynin ayaa la rabaa koow cid alaal cid wax waan rabaa in shaqo gabowbo inaan ku sheego wasaaradda macdanta iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha ayadana barnaamij bay bilaabaysaa haddii ila yiraado maanta ama bari dambe san rajaynayna insha Allah 12,000 oo qof balan bay u sameeyeen ayagana waxay yiraahdeen 12,000 oo qof oo qofkiiba la siinayo content liter oo biyo maalinki yaan ka wargelinay kulli waxaan u maleynaa booyada inay jiri doonin insha Allah ayagaasna waxaan rajaynaynaa inaan idin ku soo leexino haddii ay rabaan dad wax la fudeyo kulli ilaa caawa iyo galabtan si wada hadlayna insha Allah hawshaas dareenka Soomaali waa gaaray meel kasto waxa hadda maanta Soomaaliya berbero Hargeysa kulli waa naga soo gurmaday dadka ilaa hadda antifiyada u taaganahay waa dadka reegada ahaa soo sax ma
dadkii gada u dhashay wey waxa TV-yadan u taaganaa meeshaan aan sawayo si fiican u dhageysta boor ma laga soo gurbay xamar meesha la yiraahdo Puntland Somaliland galmudug kulli dadkii dhaqadkay ku jira waxa lala ayaa wareegado wareegado fadhiga ka kaca dadka loo gurmanahay dadkii nawo Ahmed Umar Saarihi Universal TV Bar Dheere weli wararka abaaraha gobolka Gedo ayaan ku guda jirnaa hay'adda Arrahma iyo odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo shir jaraa'id mas'uuliyiintooda maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyay ugu baaqay gurmad in loo fidiyo dadka iyo duuyada oo ay abaarta daran ku saameysay gobolka Gedo Maxamed Ibrahim Bulbul ayaa warka ino haya shirkan ay odayaasha dhaqanka gobolka Gedo iyo muassasada Arrahma ay maanta ku yeeshay Muqdisho waxay ku dhawaaqeen gargaar u fidinta dadka ku dhaqan gobolka Gedo oo ay la soo diristay biyo la'aan iyo abaar oo aan hadii aan loo gurman dadka gobolkaasi ay qatar gali karto nafsadooda gudoomiyaha fulinta hay'adda Arrahma oo qayb ka ah gurmadka loo sameeyay abaaraha gobolka Gedo Sheikh Maxamed iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo culimada deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkaasi ayaa baaq ah in si degdeg ah loogu gurmado dadka ku nool waqtigan gobolka Gedo u diray dadka Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya gobolka waxaa ka jira runtii abaar aad u baahsan oo gaartay in dhulkii tuulooyinka iyo ceelashii gacmeedyada iyo warihii ay gureen waxaa lagu soo ururay magaalooyinkii waaweynaa iyo dhulkii ceelasha riiga ahaa xoolo iyo dadba dadka biyo dhaaminta waxay bilaabeen muddo hore bil iyo ka badan ayaa biyo dhaaminta socotay dadku hadda aad bay u tabar yareeyeen marka waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa ta'ala inaan barino Ilaahay aan tuugno Ilaahay aan weydiisuno caawin thumma kadibna caalamka oo dhan Soomaalida iyo muslimiinta caalamka oo dhan inaan ku dhawaaqno in loo soo gurmado dibkaas gobolka Gedo ka dhacay ee abaarta ah ee biilaanta u darantahay in loo soo gurmado muassada Arrahma oo ka shaqeysa waxbarashada iyo samafalka iyo horumarinta waxay maanta ku dhawaaqaysaa in mashruucii dadka biyaha lagu waraabinayay iyo caawintii iyo wixii la awoodaba abaar ba'an baa ka jirto oo Ilaahay loo sheegto looga dacwoodo in uu Ilaahay naga dulqaado thumma aan leenahay war wax allaala wixii muslimiin ah ama maxaan ku yiraahdaa u taraaxumahayo ama jaaliidihii dadka kan u dhashay waxaan baaq dheer aan u direynaa in maartii meeshaas uu gurma degdeg ah ay u baahan tahay waxaan dhageysanayay mar nin reer miyi ah oo laga wareysanay oo yiri mooto ayaa waxay ka keentaa ceelka caagag yaryar halka caag oo saddex laha ana waxaan ku gadanaa uu yiri 30,000 oo lacagta Soomaaliga ah oo u dhiganta $1 iyo bar waa caagi saddex laha ahaa marka waa dareemi kartaan bani aadamku waa laga yaabaa gaajo inuu in badan u dulqaato laakiin oona ma dulqaadan karo biyaha waa nolosha aasaaskeeda weeye ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mannaystay inay isu gurmadaan intaasi kadib ugaas Maxamed ugaas Xaashi oo ka mid ah hormuudka ugaasyada maamulka Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo ayaa sidoo kale dowladda ugu baaqay in gurmad degdeg ah ay la gaarto dadka ku dhibaateysan gobolka Gedo waxa uu ummada Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka ee ku nool qurbaha sidoo kale ugu yeeray inay qayb ka noqdaan gurmadkaasi socda waxaanu soo joodinaynaa marka ugu horeeyso qaranka Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah iyo adduunka inta arintaas ayada ah in loo istaago sidoo kale to waxaan ayaguna baaq u direynaa dhammaanba dadkii ku dhashay dagaankaas ku dhashay iyo wixii ummada Soomaaliyeed ah oo ummada Soomaaliyeed aynu ku naqaano inay gurmadka inay isugu tagto meesha ay wax ka dhacaan in arintaas ayada ah ayaduna ay u gurmadaan yaan ayadana ummada Soomaaliyeed yaan ayadana yaan ka cursanaynaa meel alaale meel ay jirto dadkii dagaankaas u dhashay oo dibadda ku maqnaana inay si gaar ah isu xilqaamaan oo hawshaas ayadana ay soo diyaar garoobaan yaan ayadana yaan soo joodinaya Maxamed Bulbul Universal TV Muqdisho qaar ka mid ah dhaqaatiirta iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qatarta cudurka safmareenka ee COVID-19 ee dib u soo laba kacleeyay
وريها مقالة هرقيسة على الدروس برشية أي وركاي نصدره دخاتير يدان يركا لدوان او اسكو دو اسكو حلقامي ايا مقالة هرقيسة قده هيدا كسمي وعي قلين بلاران او كو سابسان سيدي لوغو هر تقرها حنون كدوني دا كو سيفافة يا كوفيد 19 او مركلة سولة بك عليي وعي قلين تردالين يرادان ايا دخاتير تان ايا داران ايد كدب مركي ددوينها كون او المقالة هرقيسة اي سيدو دي اسكو قو ايمان ايان قوبها لوغو شاهي يا سوقيا دا واوين waxaanay moogeyhiin wali oo aanay ku baraarubsaneyn xanuunka sida daran u faafayay COVID-19 ee dunida halkeeyay dhalinyaradan iyo dhakhaatiirtan aan wareysanay ayaa ku sugnaa qaar kamid goobaha lagu shaheeyo ee magaalada Hargeysa iyaguna fariimo wacyigelineed xilligaasi la wadaagayay shacabka ku nool magaalada Hargeysa oo aan wali qaadan tirooyinka caafimaad ee COVID-19 inaan halkan bulshada ka wacyigeliyo xanuunka COVID-19 aad moodid way fiskiisay inuu imaaka hadda 3 weeks ka ugu dambeeyay in dadka u soo dhacay dadka serious ka noqday iyo dadka kale ee mailka ah intuba ay kordheen ee kulli xogta caadiga wasaaradeena caafimaadka ayaa laga helayaa laakiin waxaan jecelahay halkan in bulshada la wadaago in ay aad uga feejignaadaan xanuunkii oo hadda xanuunku aad farabaas uu nagu hayo inay sameeyaan precautionski aanba ka hortagi xanuunka ahaa kow in la xidho afsaarkii laba in la kala fogaado saddex faradhaqi oo la sameeyo markasta salaanta oo la iska ilaaliyo oo la isku salaamo waxaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat marka markasta maaskaaga xidho haddii calaamad isku aragto soo baad haddii aad maxaa xanuunka laga helo waa inaad tagtaa waa inaad iska rintimaysaa ama meel dadka kale aanay joogin aanad tagtaa laakiin haddii xanuunkiisu waxa weeye calaamadihii leh inaad dadka dhex fadhiisato halaag bay ku noqonaysaa dadka kale adiga laftaadana dambi bay ku noqonaysaa waxa adiga u baa dadka dhex fadhiista ciyaalka xataa ciyaalka yaran imika mararka qaarkood uu ku dhacaya iyagana sida harga kun buu qabanaya haduu waa lasu qaado ilmu yara u gudbinay hataa ilmu yara xalkaysa qufa iyo hindiso iyo mararka qaarkood aysana jirkiisa kasoo arbaxaya inaad ku arkayso marka maadaama xilligan la booday inuu sagar kordhay nambarkiisii oo wasaaraddu inta badan ay soo abdeed garayso oo soo sheegto marba maalinta waxa soo baxay iyo nambarka halku marayo haddana waxa weye dadku waa inay u dhegi nuglaadaan waxaan ahay mid ka mid a shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka weyn gaar ahaan qaybta karantiinka xanuunkan lagu karantiimo runtii sida dhakhaatiirta iga horreysaba ay u sheegeen xanuunkani runtii aada buu soo labakacleeyey sida aan maalin walba ka helayna xogta wasaaradda caafimaadka maalinlaha ah ama toddobaadkiiba mar soo baxda runtii dadaal inaguma yara waad arki kartaan dadweynihii oo dhan xanuunkan dhibaato badan buu ku hayaa halkan waxaan fariin uga diri lahaa dhammaan mujtamaca reer Soomaaliland inay xanuunkaasi aqbalaan inuu jiro soona noqday runtii aad moodo khatarta dhimashada kii hore inukan aada uga duwan yahay waxaan iminka ku shaqaynaa casharadii hore aanu ka barannay kii wayfiskii hore oo maanta isbeddel fiican uu ku yimid hadday noqoto gargaarkii degdeg ah ee emergency-ga karantiinkii iyo beeshinada marka ay noqdaan xanuunka laga helo halkii lagu daweyn lahaa dadaal inaguma yara tabartii awoodda aanu laynahana waa wax iska kooban laakiin halkan waxaan aada uga wacyigelin lahaa xanuunka marka uu yimaado qofkii laga helo ee la karantiimeeyo in mujtamaca faraha badan leh ee booqashada ugu imanaya inay halkaa ka joogaan waa Idris Bershiya telefishanka Universal Hargeysa markana magaalada Lascaanood munaasabad lagu shaacinayay musharixiinta xildhibaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Soomaaliland ee xisbiga Ucida ayaa lagu qabtay magaalada Lascaanood sida uu ku soo waramayo wariyahayga magaaladaasi qadar rigaax munaasabad xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka Soomaaliland ee xisbiga Ucida gobolka Sool ayaa lagu qabtay hotel Xamdi ee magaalada Lascaanood xaflad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Ucida ahna musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Ucida muqaal oday dhaqameed salaadiin aqoonyahan dhalinyaro haween ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay cuqaal oday dhaqameed marti sharaf iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Ucida soo dhoweyneynaa
aan sidoo kale xisbigu xubno kale ayaa jiri doono oo yana la soo bandhigi doono waxaan leenahay xisbiga uu cidguul xisbiga uu cidguul xubnahaana waxaan leenahay codku waa xaqiina waxaan u sheegaynaa inay yihiin dad wax ku ool ah oo madax soo ahaan jiray aabayaashood iyo hooyaashood ay madax soo ahaan jireen culimo soo ahaan jireen dadkii ehelka laascaanood ahaa ee furayaasha laascaanood an waxaa ogahay hadday nimankan kale xakan ku sharaxana musharaxiinta ah cabiyan oo kale yihiin waa helaysiin dad fiican oo inimitala markay noqoto golaha deegaanka iyo golaha wakiilada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaanan qabaa hamigiisu maanta waa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku fadhiisto horta intaanaan islaaf garanne soo uma foodno maalinta 2030-ka weligayaba xisbiga u cid gole baarlamaan buu soo saari jiray oo guddoomiyaha annaga lahaan jiray waar doorkan ma nagula diraraysaan in brofesor abiyan uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada haddaynu u cidnahay xaq baynu u leenahay isaguna xaq buu u leeyahay gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee lagu shaacinayay munaasabadaasi oo kale ahaa brofesor abiyan maxamed aflahaar cabdilaahi caweer iyo axmed binow waxa weeye dawaadna aragtaan oo kulley waxaan u malaynayaa waa reer laascaanoodka taqaanee maantana waxaanu in badan aanu ku hamiyeynay golaha deegaanka berigii dhoweyntee la tartamaya dadku waayo aragnimo saasamay lahayn waa lala yaabanaa daawgurada berigii cidaanu sharxanaanu weynay maantana waad aragtaan sida laysugu celinaya taasi waxaa keenay waayo aragnimada ay dadku heleen yacnii inay tahay golaha deegaanku cidda maamulaysa degmada maanta waxaan rabnaa yacnii golihii baarlamaankana waxaa inoo matelayay dad la yidhahdo isxambaar isxambaarkiina maanta inaan salaaf jarro war dad maanta wax inoo gooya oo saamigeenna ayna kaga maqan maxay ahayta xukuumadda somalilan ee aanu had iyo keliya adeer waxaanu halkan ka cadaynaa maanta inay tahay maalintaanu shaacinaynay xildhibaannimada inaanu nahay golaha deegaanka ee u tartamaya degmada laascaanood waxaan kaloo idii sheegaynaa inaanu dee laascaanood ay u baahnayn dadkii deegaanka ee degmada laascaanood oo ay tabaysay taana waxaanu leenahay dee noogu hiiliya waxaanu maanta si rasmiya idinku sheegaynaa aanu idinku shaacinaynaa inaan u tartamayaal nahay insha allah haddii aan soo baxo waxaan ballan qaadayaa inaan idinku shaqeeyo si cadaalada baan ballan qaadayaa haddii allaydmo maahi anigu kursigan maanta nin yahanti ka doonaya waad garanaysaan nin dhallinyaraa oo ganacsadaa oo reer laascaanooda oo laascaanood ku barbaaray baan ahay meeshan kursigan waxaan hadda isugu soo taagay waxaan uga baxayaa maanta waxaynu haysanaa fursad taariikhiya oo ah inaynu la soo baxno guddoomiyaha xiga ee golaha wakiilada somalilan oo ah kan maanta hortiina taagan taa haddaynu ku guulaysanno insha allahu tacaala waxaa xigaya inaynu ku guulaysanno kursiga ugu sarreeya ah madaxweynaha wax inaga hortaagana ma jiraa wax naga xigaana ma jiraa aad iyo aad baan idin mahadinayaa khadar faarax khadar igaac universal tv magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool weli wararkii somalilan ayaan ku guda jirnaa qaar ka mid a waalidiinta ardayda dhigata dugsiga nuuradiin ayaa cambaareeyey dhacdo shalay ka dhacday iskuulkaasi sida uu ku soo waramayo wariyeyga magaalada hargeysa mar kale cabdidaruus bershiya qaar ka mid a waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsiga nuuradiin ee nabada ee ku yaalla magaalada hargeysa oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dugsigaasi ku leeyahay magaalada hargeysa oo maalintii shalayheed uu ka dhacay waxaanay cambaareeyeen waalidiintani falkaasi ka dhacay dugsiga nuuradiin ee qaybta inamada iyagoona fariimo kala duwan u diray waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsigani falalka noocaas oo kale anagoo afkii waalidiinta ku hadlayna waa cambaareynaynaa oo waxay fawdo ayay sababi karaan haddii waxa noocaan oo kale nagu sii socdo xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa gaar ahaan wasaaradda waxbarashada si iskuulku aanu muddo u sii xidhnaan oo ardaydii aanay waxbarashadii uga kala dhicin in gacan buuxda laga geysto iskuulka sidii uu dib ugu furmi lahaa dee kolley muddo u xidhaan inta dayactirku uu socdee laakiin inay muddadaasi noqoto muddo aada u kooban waayo arday fonfooraabaa ku jirta oo imtixaankii GCE-gaa sugayo lay hooyo
حيسد كليو إذا كم مقناتها إذا كم جوده سكول كين هاي سكجع يارنا أنت قص يقلن قاسها وضع ما عملكوا سكول كفرت كسارة سيانو سكول كين وإذا كدا وعمل ويوح ويا كراس تروح لوسو يبي مشهر في غير اللي ذك قاضي سي كمرها يوح الله يوح بربروسين أنت يا ردي في هذا اللي ذك قاضي بالوسو يبي مركا هيريدون عنها نقننا كسوى سكول ك عدو اللي جانا يسي إن أنو كثيرة زي سنة هاي كحون هاي وعشرة هالك كدعي ومؤسسة وحبرشو ودوكس سرة كل يدور بقوله أرضيبه وحكون لك تا مركا كوالدنا هان آد إياد وحن وقحون هاي شلي هالك وحي كدعي كدعي بلا آد مو عالم كدرين كود وي موتشيان لكن وحماش كدعي وافل دمبيد بكل مقاييس وافل دمبيد بوليس كل وقين افل دمبيد هاي بولشادنا واو عدين افل دمبيد هاي قفكو حتى هدو درين وقوا وموتشين ايو تيسي سلميو نبتقلي اه ايه اللقو موتشيا لكن وحل بربوريو او انت هالقايستو ان شريعة الاسلام قاوة حادي اعضو اعضاق انا قوحان كميدا هاي والدين تا مسا محواها مدرسة دان اما يسول كان عروتي سوائلين يسي مدبطن إلى مارين تلا برابي لا شارنا وانا هاي سكول كوا لوجي هاي وحكم بدي هاي كوا هرموت كوا دلك سومالي لان ده حق أخلاق ده هاي هدي تيد وحبر سيد ده هاي هدي مامل كده هاي هدي ددال كده هاي وح آدي آد وح لوجر نحاء وأرجع كحنا نقول نقضي وحي سلا هالكن كده هاي وح لما فلان نقضي وح سو أول دعينا إلا إمك وحشر حياة أنا أرك هذه آه أتبين حدنا نقول نقطي إما كان أرين تناكم معها إسقول كم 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 نه وأرين قرن كورن سامي نسا هذه عن سفي عن شعب يدولد يمامل يأمد أنا لسقر بتاعي إسقول ك خسارة هي سنو حلقة قبل دبعت الله العظيم قال دبجلين يعني هو حلي يعني كرس حني أنا كلا وعي دروس بيرشيا تلفيشة كيونيفرسال هرجيسا dadweynaha ha Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa fikrado kala duwan waxa ay ka dibteen heshiiska xukuumadda Soomaaliya xubnaha midowga musharaxiinta iyo banaanbaxyada la filayo ee maalinta Sabtida ay soo aatan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho Saciid Qarafaan wariyahayaga magaalada Nairobi ayaa warkay noo soo diray dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa fikirkooda waxay ka dhiibteen banaanbaxa maalinimada Sabtida ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay soo qaban qaabiyeen midowga musharaxiinta sidoo kale waxay ka hadleen heshiiska dhexmaray xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha midowga musharaxiinta waxaana heshiiskaasi u dhacay ka gadaal isbuucyo oo khilaaf gacan ka hadal dhaliyay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka magacaygu waa Maxamed Cali Maxaashi aan su'aasha ay weydiineen oo ah sida uu aragtaa banaanbaxa ka dhici doona magaalada Muqdisho maalinta Sabtiga waxaan u arkaa banaanbaxaasi in uu yahay mid waqtigiisa la dhaafay maadaama banaanbaxu uu ku habboonaa markii hore in uu dhaco hadda wax saameyn hoggaani ma yeelanayo dhadhan gooni ah maxay yeelay waxa diyaarinaya wax ka qaba qaabinaya cidii lagu banaanbaxay oo looga soo horjeeday marka aniga waxaan u arkaa banaanbaxaasi hadda wax kale dhadhana ma soo kordhinayo micnihii laga rabana dadku waa fahmeen banaanbaxa waxaa loo banaanbaxay in dalka doorasho la isla wada ogol yahay ka dhacdo doorashadiina nidaamkeedii iyo prosesskeedii waa bilowday waa laga heshiiyey musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta way wada fariisteen marka waxaan u soo jeedinayaa mas'uuliyiinta midowga musharaxiinta iyo madaxda Soomaaliyeba in loo wada istaago sidii doorasho la isla wada ogol yahay muhiimadda taasa ah sida ay dalka uga dhici lahayd magacaygu waa Faisal waxaan u arkaa banaanbaxa maalinka Sabtida la sugayo inkasta oo banaanbaxu wanaagsan yahay in dadku ay cabbiraan fikirkooda laakiin xaaladda hadda lagu jiro inuusan ku wanaagsanayn dadka Soomaaliyeed in xilligan ay banaanbaxaan ama ay soo imaadaan laannahu corona jiro waa xanuun caalami ah dadka dhibaato u geystay dhaqaatiirta iyo dadka wax garanaya dhan waxay dhahayaan hal kala fogaado haddii nin siyaasi ama umad dan leh markaas dantoodana ay tahay waqti gaaban ay dadku isugu yeeraan si ay xanuunka isu qaadsiiyaan waa arin aad u culus marka waxaan dhihi lahaa dadka heshiiska mar walba waa fiican qof kasta Soomaalida waa 4 milyan ba inay heshiiyaan oo garbaha isqabsadaan waa wax aad u wanaagsan heshiiska cid walbana ay heshiiso laakiin waxaa way khatar ah in dadkii oo xaaladooda adag tahay isku meel isugu keeno si cudurku u faafiyaan
بسم الله الرحمن الرحيم مجعي عبد الله كولومبو ساقنا هاي مجالات مقدشو وحا لقى لقب قامنا برنامج كو آدن ودولة دلوقتي صور شيدو برنامج حس أنا وحندي هلا هاي أركتي ده مركان كهالله جيبي أهم بإن لباجيو مركات وفير ده إسبيتال ده بنادر إيه مرتيني عذر كوفي نيتيني ده كأو صور هيدنا يو آد أسي بدنايا بسم الله الرحمن الرحيم مجعي هو محمد أحمد محمد وكنا الإسلي نيروبي runaanti aad baan ugu faraxsanahay inaad nana soo dhex dhigtaan Universal TV ra'yi ah dadka say u arkaan xaaladda magaalada Muqdisho Muqdisho runaanti waa magaalada madaxdii dalka Soomaaliya kuma haboono fawdo iyo buuq iyo in macnaha rabsha lagu suubiyo hadaan cabraani ra'yigeyga ku aadan mudaharaadka sida wax faa'iido u leeyahay ma jirto wax faa'iido ah oo dadka iyo dalka uu ku soo kordhinayo ma jirto oo ka ahayn dib u dhac waayo dadku dad badan oo fahankooda uu yar yahay oo ay ugu baxdo fowdadaas jiro oo aan jecleyn boo waxa la yiraahdo nabad iyo xasiloonida sida awooda dad yar oo fowdada iyo buuqas ay ugu baxaysay waxay dhibaateeyaan malaayiin qof oo magaalada degana oo shaqeysan laha oo wanaaga ku noolan laha assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aniga oo ah magacayga Cabdiqani Cabdikariim waxaan ku bilaabayaa maaragta muhaafadkiya mucaaradka maaragta dhibaatooyinka dhex taagan waxaan dhihilaa maaragta dhibaatooyin aan maaragta dib u soo dhaafnayna dib ugu noqono ma doonayno marka waxaan dhihilaa maaragta inay heshiiyaan oo maaragta digaal nabad maxaa la nina ku dhinta ma ahan qofku ma dhasho marka waxaan dhihilaa maaragta ha heshiiyaan oo maaragta ay ka dhaxdooda shacabka intaad ku dhex baabi ilaahay maaragta ay kana heshiiyaan waxaan noo fiican maaragta oo maaragta ay si wanaagsan noogu dhameeyaan maaragta dhaxdooda dadka degan xaafada Isliye ee magaalada Nairobi ee Soomaalida ayaa waxa saameyn badan ku leh isbeddelada ka socda gudaha Soomaaliya waxayna isha ku hayaan sida wax isu beddelayaan maadaama dalku uu ku jiro doorasho muran dhalisay Saciid Qarafaan Universal TV Nairobi halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho akhbaaraadka caalamkana waxa ka mid ah golaha wakiilada Mareykanka ayaa maanta baajiyay kulamadoodii ku lahaa ay ku yeelan lahaayeen aqalka baarlamaanka dalkaasi dabadeed markii booliisku ay soo wariyeen xog ku saabsan in ay jirto weerar kooxo hubaysan ay halkaasi ku soo qaadi karaan amaanka xarunta baarlamaanka Mareykanka ee la yiraahdo US Capitol ayaa aad loo adkeeyay dabadeed markii la helay warar iyo xog sheegaya in qamista maanta ahayd xog lagu soo gali karo sida booliiska Mareykanka ay sheegeen talabada ayaa ka dhalatay dabadeed markii sirdoonka ay ka war heleen hanjabaad ka timid urur hubaysan sida lagu shaaciyay xogaha booliska Mareykanka laga helay laamaha amaanka ayaa sheegay inay isu diyaariyeen qatar kasta oo ay ka hortagayaan golaha wakiilada Mareykanka ayaa maanta oo qamisa baajiyay kulamadoodii ay ku lahay ay ku yeelan lahaayeen aqalkaasi baarlamaanka Mareykanka inta waxaan ku joojinayaa wararka oo xilliga idin kaga imaanayay istuuriyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho tan iyo kulanka dambe nabadgelyo